nabay waa u jawaabtay assalaamu calaykum saaxiibto wa saaxiibkiin asan madrid oo maanta ni wado reaction oo soo dhiibay ck reaction oo ck soo bixiyay su'aalahi aniga maanta waxa ka bixin doona reaction adaa dulqaadatay adaa bilowday dulqaad eebo bal awda daawan muqaalidiisa wuxuu leeyahay abateedka la soo furtaba ay ki amateed ahay oo wali ah oo waliba kabaha mo faarax la xiran yahay alle soo wada keenay ya haddan isla fiirinayna marka ya amateedka soo fur oo dhahayuna mar hadaw gacanta saas u salsalaaxo jafo waa diyaar loo noqonaa kowdhe fiidiyoga kowaad aan isla fiirin waa xiriir jecel iga dhexeeya ama haasaabe hadduu kaa dalbado meesha aan kaa taaban lahay oo kaa dalbado intuu yeeli leed adag maxaa in adi miina adag tahay ninkaasna waxaa lahaa cumar koliste cumar koliste aa lahaa blacksi oo wuxuu geli jiray caloolay cumar kirishu waxaa lahaa cumar kirish blacksi caloolay geli jiray hadda wuxuu baxsaday ck xogtiisa rasmiga maantaan isi doonaa degmada madiino oo wuxuu ku lahaa jiray play station oo wuxuu ijaari jiray concursion iyo labalaba kun bal asiyo daawana muuqaalkiisa meel ka mid ah noo sheeg oo qof adiga ku jecel ama xiriir aad leedihiin uu kaa taaban lahay uu kaa taaban lahay micnaha oo maxaa sabaynahay maba isdhiibayaba kaaga daran maba isdhiibayaba maxaa sababeynaya uu taagan yahay ma ka taqaanaa nin su'aal normal ah oo cilmiyeysan aan ceebteeda wadanin qof dumar ah weydiinayo wuu isla saxan yahay wuxuu taagan yahay oo maxaa sababeynaayo macnaha maxaa ku diiday wuxuu gabadha weydiinayana waxay tahay nin ku shukaansanaya ma aha ninkaaga xitaa xaasa waxaa ka taqaanaa ni blacksi caloolo gedi jirtay blacksi caloolo gedi jirtay hadda ck baxsatay oo dadka ck kuu bixiyeen cumar caluuliya lahaa cumar koliste ya maanta koofiya soo gashatay xariiqmiyii makaa baabaceen labadii diilaan hen kusoo gashta oo lil bilil kuqaldaya makaa baabaceen laasi daawan wuxuu leeyahay oo macnaha daraasada wuxuu ka wadaa waa su'aal loo soo kuurgalay waqti lagu bixiyey cilmiyan ahaanna lasoo dhisay ayuu taagan yahay waana wax jira macnaha gabadhii uu ka waalayaa oo su'aashan wuxuu uga dhigayaa su'aashan qalafsan uu isaga la yimid ayuu wuxuu uga dhigayaa in ay tahay normali su'aal caadi la isweydiin karo maadaama gabadha ku tiri waxani ma wax la isweydiiyaa oo markii uu weydiiyeyba gabadha way u cuntami weyso waxay tiri waxaan ma wax qof la weydiiyaa yes waa la weydiin karaa su'aal aa keensada waaye waa la weydiin karaa ummadda soomaaliya wax walba u faciideynaynaa su'aashaas su'aal la mida aa soo wadnaa ummadda bulshada waxaan u nahanay indho wax walbana waa la qaybsanaynaa adi xaa su'aala falaqfalaq yaa kusoo baa su'aal keensana nigu inaa tahe konton iyo lix sanaa jirtaa su'aal keenso iqriiri aad kahor oo aa reaction ka bixinaysa iqriiri oo qubeysanayso aa reaction ka bixinaysa ma ogam yahay iqriiri ma ku ogam yahay inaa caloole blacksi u gidi jirtay su'aal keenso maanuba gabdhaha soomaaliya ku dhiganaan ma fahamtay baahi waaye baahi niyo lacagaa raadini areebo isoo gashay bal aa daawano kabtaada lixintoba waaye kaloo xitaa su'aashu uga dhigo su'aal cilmiyeysan inay tahay ugu dambeenna wuxuu yidhi dee nin aa isjeceshihiin waaye oo kaa dalbaday nin aa isjeceshihiin oo kaa dalbaday adiga in jirkaaga meel ka mid ah uu taabto marka intee jeclaan lahayd inuu kaa taabto iyadana abateedkay furatay waxay tiri naaska ibtiisa su u qodqodaayey oo meel kasta ay xirato uu dhinaca kale kasoo gelayay ugu dambeen wuu kasoo riday oo waxay tiri naaska ibtiisa yes waa kasoo ridi karaa su'aasha anaa xor u eh ma fahant su'aasha anaa u xor u eh cumar caloolay cumar caloolay oo la sheegay inuu shoogii nirow ku fashilmay kadib markii codkiisa ma dhigi karo toonka la ayaa bocorkaa laadaa caloolidaa bocorkaa buuxsamay falaqfalaqo maanta anaa ku haayo aa daawan muuqaalkiisa su'aalihiisaa sii wato weydiinaa su'aal qaar waxaa jiro oo xitaa fani ah oo cajaayib ah
oo dadku isla dhexmari karaan oo fiidiyoga la qaadanayo meel kasta lagu sheer gareynayo. Yes, hadda fiidiyoga waa la qaatay, meel walba socdaa fiidiyoga waa la qaatay. Su'aashan waa lagu guuleystay. Su'aal kale oo la yaab leh waa la soo wadaa barnaamijka halkii kusii soconaya falofalo qof ma fahanteen. Wax ay iga bedelaysa mala aan ani nin calooley ku soo karay iyo play station wax ay iga bedelay mala cariifkeeyo wax ay iga bedelaysa mala ma fahanteen nin waxa tahay heesaa qaada ku dhahay nin kabtaa heenii hees macaalil bilma ku qaldanay saaxiibkeeyo markaan waxaa sii wadi doonaa reactionkii bal aan daawano youtube joogto oo maanta haddii la soo dhigo whatever iyadoo la weydiinayo ama iyadoo maaragtay waxuu kasoo qaldameen laalama yaabayo oo waa qof youtube iyadoo usoo bareertay haa youtube qof usoo bareertaaniyo ayantaa sunniyada xariixii ah xiri jirtay waxaa kugu dhacay waa sii dimiya waa sii dibaa biil caas kaa bixis maa weyse yah subax walba istori ah waxaa kusugu jira gaal boqol dara kusugu jira subax walba aduu calooley muqdisho ku geli jiray balaagsii ma fahantay su'aalahan waxaa la su'aalaha xasaasiga ma fahantay bulshada soomaaliyeedna way dhiirigeliyeen su'aalihii bartaa ka sii wada doonaa isbuuc walba waxaa soo baxaya laba su'aal hal su'aal meeshaa ka sii wada doonaa cumar kirishow calooley ma fahantay yah falaqfalaq calooley aada umaasatiin subscribe like comment share asad madrid official nidaam media cadnaan official thank you very much.